السلام عليكم مان كذا ان شاء الله ما تحرب حوائر ان نضيف اليه ان مهم كوكوال وقفك ان ارض يا مرا وحك كذا ان سوقني ان ريس اكرون كرون يا ريس اسمه ان وحنا بمكا ان اداه خبرك نقطه تحليل انت حكى لي ان يجب ان اد خبره ونقطه وأنا إن عشر كلمات أبو قادم دونوا and risk management يو أخلاقيات كسوقة and ما كأرض برد يوتيوب إن شاء الله وحن أيضا أورنا إني سبسكرايب شن كنوس أنا سي أدو بكتان ولاي حسنا عن إنه بعادي والله يهرين كل إذا حتى عجب هي ليهرين and قبل أي دعي كلا قف كدو حتى يشو أقونتي أدو يشو إنه تحليلية قرحة من نظام تحليلية في عمل هذانا وكم يعني إنك خطرت أما ما رنت خطرتي سما لعبتي سود وما رنا بدلنا بعد ذا بيت هاي ستة إيت هاي ما ينقاس إن شاء الله قرحنا هنا إن ستوس إنه كل ولا إن شاء الله شات سكايو وحيابا وكلها طوقف إن شاء الله مركا إن حربا هنا من تسوق الكن إن وطبعا مركا مركا هنا إن شاء الله إن ما كنتم إن شاء الله I hope إن دمار لا إما خلايا وحيا بها أمي مثلنا وحوين ما حقيقة وحوى قفك إن سكولير ترسم أي شات كيسة يو تحليل تسيو متخانا risk management which is key number one قفك الرو وايو هدي هذا الحكمين وحد إلو دمشة كل تيجا نعكرا أما وحيا بها نعكرا ما ها إن سوقا دي suuqan ma aha in 100% aad badanayso xawaha and discourage kan ugu sameeyna wax waa dad ina dad isla barbar dhigtaan which is definitely wrong wayo adiga tahay adiga waxa taa shakhsiyaadkiisa kamida ma aha shakhsiyaddaada adiga qof isla barbar qiis hebel maanta shan qolo ku sameeyay don't care hebel that's orto xawaha Soomaalida aad ku liiday wax waa maanta aad go'do waa maanta aad isla barbar dhigto qof caaga ما نفعنا أنا مولي عندنا سلم بربر دينا I'm keep it low key أنا قلت ما فهمت low key ترتيب تذا نص على مركا إن شاء الله وحربا إمانتين إن تسيف عن إدوتان وحربا عن شيء غير عن دير سنين أو على المنطقة الخمارة and وحربا أقول ترى إنه وحربا إن سكي لودان أم سكي ديسان وحربا and إن تفيرسان أو كلا حالها and waxyaabahan in leaderboard ka oo kale inaad fiirsan inaad sagaashay laan waligaa ma fiirin ana don't care qof hoggaaminayo qof kale ana I don't care just I could waxa muhiimkay waxa waa maalin aniga inaan ka soo muuqanayo waa muhiimkay ugu weyn
I don't care qofka soo muuqdo muxuu ani iga bedelaya wuxuu ka bedelaya kaliya wax waa adiga sakhjanimadaas aad la ku socoto inta ku sheega about sakhjanimo waa inaad qof la barbardhigto qof 2,000, 3,000, 4,000 adigoo qof cusuba isla barbardhigto toqonimo waa aakhir khamaariyahan bas bedelisa inaad $10 inaad ku shubto 2,000 aan geena aad dhahdo that's you know kuma jirto tradingka discipline kuma jirto marka ardaydu iyo waxa raba in aad aydan akhlaaqdina aydan kor u dhaafin tartanuyo oo of kastana tabartiisa waa inuu xamiro adigu maanta waliga bir gym qaadin adigu lagu dhaho go kale 100 kg ka bilow qaadi karta no definitely no because of tartanada ma hadaysa oo 5 kg ah laga soo bilaabo saaxiibyaal aakhir waan qaadi karaa dhawdi laakiin hadda aan waayo waa lafaha ku xanuunaa waa ku jajabnaa lafuhu wax waa tabartaadi maaha dhabar xanuun baa ka qaadaysaa you know trading can is the same guys the same marka waa adigu yidhi waan cusbaa waxa ka bilaabaa inaan qabto 5,000 inaan qabto waa ma xamili kartid dhabar jab baa tiriin iyo jab kii ugu weynaa baad kala kulmaysaa marka insha allah let's go guys and ardayda inta cusubna waxa la yeeyay warmayo channel kan subscribe ala saar insha Allah riyadeenu waa hal meel baan u wada socnaa insha Allah suuq walba ana wana falanqeynayna in suuq istaan caafin insha Allah and insha Allah waxa rabaa inaad kulliin subscribe saartaan channelka and aadna ku xirnaato insha Allah marka waad salaamay like subscribe and comment insha Allah inta nuu xirnaa de ma insha Allah 10kan waa 10kan insha Allah waana baa 60 ee waxyaabaha rabo inaan maanta ka hadlo waxa kamid ah ee ardayda qaaliga ah ee hadaan idin waramo waxa kamid ah casharkan walaa waqti baa idin siinayaa inaad macalinkiina aragtaan facekiisa inta aan facekeyga arkin de welcome this is my face guys ee waxaan rabaa ardaydii ee suuqani markuu saan yahay you know waxaan waa saan okay this is how it goes arday suuqan chats kuwa waxan ka wada suuqan anoo waxan isticmaalnaa deenaha heli academy and lines ku xulo yaqaan hatta waxa uu isticmaalaa waxyaabo badan and lines ka waxyaabo badan ayaan isticmaalaa anaga heli academy waxyaabo badan ayaan ka aragnaa suuqa ee meelo badan ayaan ka cabirnaa suuqa marka hadii hada aad tahliil fiican tahay daad halkani waa suuq san jahdi suutay and alkan waa suuq jahdiisa saas tahay ee fariin buu ku sheegaya ee fariinta waa in aad ugu qaadataa hadii aad daado suuq jahdiisa waa kan fariin buu ku sheegaya sawun marka waa ka jahdiisa daado suuq jahdiisa waa kan fariin buu ku sheegaya sawun ka ardayde this very easy tahliil inta is very easy laakiin maskaxdii si loo dhisan haa it takes waqti inay qaadato okay kani hadda waa up movement uu socda suuqani ee wuxuu ku jiraa wax waaye laba line soo kaaso dii 400 state hadii la firiyo galaayo waxa la yaqaan correction phase ka oo galaay anaga heli academy marka di live chat ka inku tusana ee wax waaye waxaad arki kartaa wax waaye waxyaabo muhiim ah inuu qiimuhu sameeynaayo markuu dhaqdhaqaaqa qiimaha sameeynaayo waaye ee wana waxyaabaha badan aan sababa in qofka uu ku dhiirado inuu mid kale kalsooni helo ee marka anaga heli academy ahaan maxaa la saxan waxna la saxan waxa waaye ardayga inuu akhlaaqda hagaajiyo akhlaaqda marka uu dhamaa waa akhlaaq darantahay ma hadii qof walba tarbiyule diinta islaamka uu lagu soo bagaxdaa ee waa akhlaaq ka duwan akhlaaqiyadkeena aan naqaanayo ah suuqa ee suuqeena anaga inaanu akhlaaq ku trade gareyn ardayga aan waxyaabo badan waa jiraan oo sababi kara inaad ka niyad jabto suuqan oo ah in khasaarahaaga mungal weyn ee aad sagaashanka khasaareyso inaad aad khasaarto which is definitely wax waaye waxyaabo aad khatartood wato anaga heli academy tanahay ardaydii waxyaabo badan ayaanu tahliilinaa suuqa markuu correction ku jiro waanu naqaanayo waxaanu dhaanaa ranging ayuu suuqaas ku jiro ranging waxa la suuqan jahal lahayn soo baratayn ee waan qana waxyaabaha aan sameeyno ama waxyaabaha aan sameeyno okay and waan qana qiimaha meeshu aadayo anoo tahliilinteena qurux badan tahay
inuu probability hadda ayaa ka hadla probability wax waa ardayda wax kale ma 99 inuu qiimo halka imaanayo. We know it. Marka there's nothing to worry about in qofka uu garanayo qiimaha meeshu aadaan. Okay. And waxyaabaha suuqa si kale ayaan u fiirinaa anaga hadaan Hilly Academy. Waxyaabaha haduu kan kalena waan ognaa qiimaha inuu sii dhaqaaqayo magac ayaan sameynayo. And waa batanadeena ka mid ah anaga Hilly Academy hadaan aad u jecelnahay inaan ku trade gareyno. Okay. Wuxuu sheegayaa qiimaha wuxuu sheegay inuu waa sii soconayaa. Waan ognahay dhaqaaq walba inuu ku xigo anaga Hilly Academy hadaan nasiino. Nasiinadaasna ee farino wato inoo sheegayso qiimuhu inuu meeshu doono caadi karo ayagoo badanaa isku jiri kara ayagoo mataqaanaya isku dhif ahaan kara iyo ayagoo isku jiri kara oo aan sii xaqiisan karno oo loo yaqaano chat button ayagoo isku jira. Okay. Marka sidoo jeeda halkan. Okay. Halkan. Marka anaga marka inu isticmaalayno lineska waxa tahliilinteena ayaa waxa noo noqonaysaa aad iyo aad bay waxa noo noqonaysaa qurux waayo move-ka soo socda si aan ugu tahliil move-ka soo socda si aan ula jaanqaadno taasaan si dhaana dee fariin kale ayaa noo sheegaysa inaba caadi ahayn. Wallaahi chat button walba 1, 2, 3 aan taabasho macno weyn ayaa noogu fadhida anaga Hilly Academy hadaan nahay and kan channel kan macno weyn ayuu noo fadhiyaa channel kan macno weyn waxaana idinka in la tahay jaabka in la tahay anaga waxina la tahay basid ayayna la tahay oo macna ay noo fadhida any time frame one ogna kan hadda macno weyn ayuu noo fadhiyaa asaga laftiisa waa pattern qurux badan macno weyn ayuu noo fadhiyaa marka that's it sida xayawaan aan fiirfiirinayno suuqa and khubaro inaad noqotona it only takes waqti inaad siiso suuqa aad fiiriso waxyaabaha ugu muhiimsan suuqa. Okay. Marka hadda sida u jeedno qiimahan saan ayuu sameeyey marka anaga macna ayuu noogu fadhiyaa uu qaab dareenyaa wax waaye and correction wuxuu kale loo yaqaano irregular correction ayuu kale ah inuu sameynayo madax garab marka qiimaha tilmaan ayuu sameynayaa anigu wuna la shakistaa anagu shaashada qiimuhu wuna la shakistaa anaga we don't teach no indicators of indicator ciirsanaya manaha anaga haddaana Hilly Academy indicator waxaa waa ka talaabsanay xuduudas. Okay guys, xuduudda waa ka talaabsanay marka waxyaaba badanaa jira anuu suuqa aan u eegayno marka tahliiliyada habka u tahay maxaa kaa dhiman waxa kaa dhiman waxay tahay executionka kalsoonidi ayaa ka dhiman oo ah in qiimaha aad execute ku sameyso qiimaha aad la jaan qaado raacdo adigoo evolving sameynaya cabsida ugu weyn ku qabsan kartaa wax waaye in aad ka baqdo in qiimahan uu kugu soo noqdo oo kale in uu ka baqdo in waxyaabaha kulina xal ay leeyihiin anoo hadaana Hilly Academy ardayda xal ayaan u sameyn xaqiiqdina waa muhiim inuu ardayga fahmo. Okay. Marka macna ay wax walba anaga noogu fadhiya marka leenahay waa waxyaabaha aan ognahay waxa dhacaya suuqan waxa dhacaya inaan naqaan ayaaba u muudaa suuqan sababtoo ah aqoonta iyo Ilaahay nisiiyey iyo cisigii karaamadii waana wax Ilaahay loogu mahadiyo guys and so waxyaabaha ugu muhiimsan waxa waa anaga aan ognahay hadaana Hilly Academy this all probability guys wax 100% halkan ma jiraan laakiin haddana we capitalize guys inaan wixii la jaan qaadno oo fulino ayaan awaamitir leenahay anoo kalsoonidi iyo sameynayna iyo mitaqaanaaya iyo akhlaaqiyaadka nolol u baahna suuq anoo sameynayna. Okay guys, marka muhiimku ugu weyn wax waa inaad taqaan jihada suuqa. Okay, downtrend iyo uptrend kan waa downtrend iyo markuu correction ku jiro suuqa ama range ku jiro waa inaad taqaano. Okay, that's it that's only you. That's what it only takes guys. Kadibna aad taqaanid calaamadaha uu fidinayo kala wareega ama sii socoshada qiimaha uu fidina waayo farshaxanada ayuu sameeyaa qiimuhu. Okay, hadda saan usoo daadagay markuu soo daadagay waa inuu nasto qiimuhu. Nasiinada uu nasanayo way isku dhex jiri karaan laba batan isku dhex jiri karaan oo ah in qiimaha uu batan kale sameeyo batan kalena uu sameeyo uu leeyahay war aniga miraacasa uu sii soconayaa uu leeyahay qiimuhu. So,
marka nasiinadaas adiga la raba ado evolving anta qiimaha uu soo socdo bisa evolving waa inaa ku samaysa oo ogtahay qiimaha inuu meeshii ku sii jiro laakiin weli ay qasab tahay inuu qiimaha sii socdo. Okay, guys, it only what it takes, that's only what it takes. Marka adoo ogjahay inuu hoos yahay haddana dad taqaano waxyaabaha qaar in aad capitalizing ku samaynaysid wax waaye awalibaanta cilmiga suuqa insha allah. Marka waxaan waa ku daaleynaa haddaan dhahan maanta dhan waa taxliilinaynaa ardaydii just waxaan rabaa in aan idinla soo silsiyo aqoon aqoon aqoonyihiina ka duwan inay jiraan oo dee fursad aad u heli kartaa inaad barataan wax indicatorani I don't isticmaal wallahi I don't use it man isticmaal I don't indicators for my interest weli dad waa jiraan iska jecel aqoontooda weli dhaafsisanayn indicatoro inay isticmaalaan oo ku tirdgareya aroortii insha allah routinka aan subaxdi ardayba iga socodsada waan routinka aan maro subaxdina waa tradekayga anigo life nala qaadanto insha allah waa idiin soo duubaya dilaa naftina daay channelka laka lagu xidhnaada channelka la soo dhaweeyay guys it's all probability marka ka hadlaynana wax waaye marka shashada ka tagno ardayda probability wax waaye probability waxa waaye badanaa waxaa jira halkana ku qoranayna okay probability waxa waaye horta waxaa jira up qurux badan oo is dhihi karto boqolkiiba sagaashan sagaal waan ya waan badinayaa setup marka probabilityga markasta waa inaan fiirino waxyaabaha la calaa dhici kara inaad eegato waxaan waa suuq ya waxaan waa suuq you know you don't have to risk idig social media ayada khaldin you know let's be serious guys xaqiiqda miyaan imaanaa mise khuraafaadka iyo khiyaanada iyo beenta iyo propagandaha iyo fanka miyaan tagnaa baddaas miyaan galnaa inaanu mise xaqiiqda ayaan u hadalnaa in mustaqbal suuqan aad ka yeelataan xaqiiqda ogaadaan miyaan ka hadalnaa mise inaad qof kasta wuxuu kuu sheegaa aad qaadatood halkaasna aad ku dhex dhunto miyaa rataa xaqiiqda waxay tahay ardaydeedii horto in qofku qorshe leeyahay ganacsigan qorshe leeyahay iyo higs iyo himil uu leeyahay xaqiiqda waa gaari kartaan probabilityna waxa wax kasta inuu suuqan dhici karo you can lose or you can win both at the game okay labadaba qorshaha uu ka mid yahay suuqa okay maanta ma jiro ganacsi aan lagu khasaaro waryahay waalantahay taa horta haddaad dhahdo anima ma yeelaa si ku khasaara qabbac kombuyuterka u jijibinaysa waxaan ku leeyahay shame on you ceeb korkaaga ahaato doqon baata suuqanna adii laguma talgelin iskaga tag sababto ah meeshan waa ganacsi suuq suuqyada ka mida waaye thats marka akhlaaq inaad samayso ayaa la rabaa control inaad samayso ayaa la rabaa maaha inaad iska daadegto maaha inaad waxyaabaha adiga aad iska cabirota aad geliso waxaa jira faldi setup waxa loo yaqaan ardayda faldi setup waxa waaye setup aad iyo aad leedahay ay setupkan waa lama dhaafaan inaad lacagtaada inta ugu cayima adigoo risk management inaad gasho okay marka in faldi setup ayaa jiro setup aad ka shikisan tahay haddana aad ka maarmin inaad suuqii aad ku dhaafo ayaa jira kana waa inaad gaashaan aad samaysataa gaashaan marka aad kaasna aad gaashaamantaa gaashaan waxa ladhahaa aad gaashaamantaa yacni aad ka taxadirtaa okay aniga waxyaaba badan baan isticmaala strategy patternska ayaan isticmaalaa laakiin ardada isticmaasha support iyo resistance do whatever isticmaala waxaa isticmaalaysid fibonacciga iyo kulli waa in soo baray waxa isticmaalaysa waad adiga isticmaali kara waxaa jira waxyaaba lagaga baahaya inaad isticmaasho haddana we all guys learners by the way suuqan waa baranayna maaliyahun suuqan you have to be open minded inaad maskaxdaada furanta waa muhiim si suuqan maaliyahum aad u barato cashar emaa markii uu suuqan cashar ku baraya inaad nacaladayso laptop ku jajabiso xanaaqdo familkaaga ku xanaaqdo waaqa hataana inta dhicin orta wax lagaa baayaa eedba goorma imaanaysa eed wixii imaanaysa markaad familka ku dhex milan tahay weli oodna rabto suuq inaad ka shaqaysato waa in aad setupkaaga hagaajisato waa in qolkugaaga samaysato waa inaad haysato miiskaaga laptopyadaada gaarka waxyaabaha adiga isku jucaafo hayso si cidna aysan kuusoo faragelin adiga oo cidna aydan isugu imaan that's what it takes guys okay
markay taa dhacdo wax waaye kalsooni buuxa ayaad soo weydiisa. Waayo ani hadda tusaale meel degan ayaan ku suganahay, biyahay waan haystaa, buugaagteeda waan haystaa, maxaan u baahanahay? Waxaan u baahanahay ma jiro suuqan inaan aroortii practice gareeyo, fiiriyo, qiimeeyo, tiradiyadeeda sii diyaarsado, setupyadeeda. Aniga IT option kali kuma jiro, suuqyo kale ayaan ku jira. Marka aan sii diyaarsado setupyadeeda, markaas marku suuqa dhaqaaqa koowaad dhaqaaqo inaan la jaanqaado ayaan rabaa. Marka xiisada inaan ku dheeraado ma rabaa. Marka faa'iida sita markaas sita wax waaye simply in risk managementigaaga anaga we capitalize 1% in our risk train by third. Okay, 1% marka la I mean it guys. Okay, inkastoo IT option risk and reward ratio uu yahay xoogaha dehadda oo kale day 72 uu tegaya, marka qaar 80 ayuu tegayaa, you know. Marka xaqiiqdii waa xoogaa ugu hooseeya, waxaad u moodaysa in dhunti lagugu dhigayaa, lagu qaxano profitkaaga waa ku jangoaya mar hore, halkana lagu sheegaya marka ku kordhona 100% halkana lagu sheegaya, marku hooseeyana halkana lagu sheegaya, taasoo sababaysa in aad iswawaasho lacaga waaweyn ku gasho. Laakiin xisaabta aad ka tegayso in lacagaha waaweyn aad khasaartay, lacaga waaweyn aad khasaartay, taana xisaabta ku dar. Maaha tusaale hadda 72 suuq ayaan galaya, 100% ayaan ku galaya haddaan tusaale okay $100 ayaan ku galaya, maxaa faa'iidaa 72? Marka degdeg ayaa kugu jira, waxaas leedahay hal mar 72 hel, laakiin ugu hal mar inaad khasaari karto 100%. That's why risk management plays the role. Marka inaan risk management isticmaalo habkaas waay guys. Okay, marka maaha in aad manage karaysaa shaashadii taxliiliya aad cadiima aad iska dhigtaa. Also ku taxadar inaad noqon karto khasaare cadiim ah. Marka maxaa marka nagu waajiba inaan akhlaaq isticmaalo, inaan hadii akoonkayga 100 igu jiro inaan qaadan karo $10 trade ah, inaan ku geli karo shan trade igu filan, hadii xataa khidmadu $8 aan helaa faa'iido, $16-16 ugu filan yuumiyanka akhlaaqdaada haddii wanaajinaysid, kadibna aad sidaas akoonka u korinaysid. Ardaydaydiiyo horta mid aan idin sheego, dad nahaas la barbardhigin, dad niman maalgelin hayo, lacag waaweyn hayo oo suuqii trade gareeya, oo xataa haday waxaan gubaan shul iyo shal shan isticmaalay ay gubaan akoomadooda ay ugu jirto bilina ay magdab karaan, waxaa ku dayanina adigaa tahay, ma ogtahay? Adigaa tahay. Marka haddii beenta u muudid orod boodbood meelna kuma gaarisid. Okay, akhlaaq baa la rabaa. You have to be disciplined guys, you have to be a disciplined trader. That's it only. Tarabidaas aad yeelanaysa horumar ku gaarisa long term. Adii da suuqan kaama ordaayo, lacagtan kaama ordaysa, ee xirfadii inaad yeelashid un suday, xirfadii inaad yeelato adigu kurs ku qaada isuday. Okay, that's it. Ma wax kale u ordayna aqoon iyo xirfad aan dhammaan inaan yeelano. Lacag waa imaanaysa, money will come guys, just focus on the process. Degdeg badankii inuu ku jiro waxa la yiri geedka orod lagu goro, orodo loogu soo dagaa. That's it guys. Marka saa sameeya hadda tusaale yar daan tuso qiimahan hadda muxuu ku jiraa, marka correction ayuu igu jiraa ani ahaan hili academy wuu ogyihiin qiimahan dhaqaaqan halkan marku kusoo degay. Kadib muxuu ku jiraa ranging, wax loo yaqaano. Okay, ranging-ku wuxuu dhexeyn karaa ardaydeeda, horizontal line ayuu dhexeyn karaa. Horizontal line waxaa ladhaa halkan iyo halkan ayuu dhexeyn karaa ranging-ku, asoo sameynaya qiimo usaan yani lama kala awood badna waa kasoo hadlay. Okay, muxuu kale u dhexeyn karaa habkana sida u jeedaan. Halkan oo kale wuxuu dhexeyn karaa laba train line ama laba lines ayuu dhexeyn karaa ranging-ku. Okay, marka anaga waxaas ku qeexnaa waxa 108 suuqan muxuu ku jiraa ayaan eegnaa, haddaan nahay Hili Academy 108 muxuu ku jiraa. Marka muxuu ku jiri karaa qiimahan haddaan fiiri linekan haddaan tuuro, wuxuu ku jiraa 108 rangen ayuu ku jiraa qiimahan. Okay, halkaa laga bilaabo ilaa halkaa. Okay, rangen ayuu ku jiraa, rangenkan oo fariin inaad qaadato ayay muhiim ku tahay ahaa. Rangenkan muxuu ku sheegaya. Okay, that's it guys. Marka marka less capitalize, marka rangenkan marku ku jiro dadku risk interview soo qaadan karaan, of course markay xaqiijiyaan hadda double topka oo kale iyo rising wage kan oo kale iyo suuq iyo down trainer, muxuu ku sheegaa kan waa reversal. Marka okay, waa reversal. Hadda tusaale haddaan rabo inaan trade qaato, waa inaan
اخلاق استعمال اخلاق استعماله ان سوق كاندل او سعوده ان سوق جلن وكاندل كحلمه انكستو في سوق ولي جواب سي اوكي طلب الساعة سبحان الله ليمو سانو أيو سمينا يا مركا 8 دقيقة أيو ساعة أقول لها مركا سوق يا إسكا ألور با 10 كان يسو طبا أرتد مركا سوق سيل سيل إن لوكالو أما باي لوكالو واي مركا هذا تسالة 100 سيل أيان أقول لها حليل انت لن محي إيشي يساس قيمة إنو سيل يعني إنك سوق كوركشن كتشرو أتانا أني وان أقول إن قيمة إنو سولا بنايا een tahliilinta ay sheegaysaa markaan aad iyo aad isku taxlujiyo in qiimaha soo laabana okay meelu soo laabana qiimaha okay aqoonta ay sheegaysaa okay marka risk entry point ayaa loo yaqaanayo ana heli academy waan isticmaalnaa risk entry point inaannu naqaan qiimahan riskiga sina qaadano marka hadda waxaan intrigan u galay sababtoo ah 10 minutes fursad weyn ayaan haystaa waxa laga yaabaa inu soo jalo qiimaha hadda soo jalo inkastoo adagta inuu dhaqaaq dadka ay ka faa'iideystaan oo downside anaga ilaa ay halkan waxa fiirinayna fursad inuu iimaan karo qiimaha hadana heli academy alku ka bilowday halkan ah inuu qiimaha halkan 190 iimaan karaan oo eeganeen okay that's it how to we use it guys inaan halkaas qiimaha kala socono and habkaas aanan trade ka anaga fursadaha uga faa'iideysana and wana kalsooni xaqiiq waxaan ku trade kareynaa anaga maaha and mala yaqni iyo turf tornimo maaha iyo indicatoro ma indheena no indicator indheena qalab agab waxaan isticmaalaa kali lines ka saan isticmaalaa all artida web portal ilmigaana ilaahay wasi alhamdulillah okay just way feel yaan qiima correction miyuu ku jira correction kaas ah wala shakistaa wax dhanaay correction oo الكيد نو جامين سام هوس بند جين سام مش كور مش بس يسوع مش سام ستاف ساسا اوكي مش كان حرام انا كسي هذا انتو تريد كسرنا هيا مهم اني يعني ك اوكي هيا مني مهم اه كلاي ادو ارد يا برتو كوركشن كورت كوتشر قديمو وارينشن كورت كوتشر باي اتس فيري دينجرس اوف اوف دافع يا جيل كراو اوك and meelaha uu taadkiisa yahay iyo goortu ka baxayaba markuu og yahay inuu og yahay ayaa ay tahay qofka inuu qaato ardayda kale waxa waa discipline ka in qofku hagaagsan yahay discipline waa maxay fasaxiyan hadda inuu yani alxamdulillah arurta taa ka quraan aan dhigta ka fiican akhristay full set guys mindset waa waxa ay u maskaxayba and alxamdulillah wasku kee fadhidaayo and suuqana ayaa ka dambeeyay inaan dhaqaale sameeyo oo waxaan ka fikiray male isqiga Ilaahay wuxuu galiyay maanta inaan progress sameeyo suuqanka ganacsado ma sha Allah dhaqaale ka sameeyo ayuu isqiga Ilaahay marka ma fikiray maanta cunug caanihiisa suuq uu orod ishaad aad iyo shaafto doono iyo shaqo raadi ma maskaxdu way fadhidaa maskaxdu way fadhidaa waxa way suuqan unbi u fadhidaa waa kan akhnaaya waqtiga arday wali bas sanadkan ardayda ayaa si inta kulliyadda ku jireen oo channel kaga xiran ما فعلا ان كليته قصب بنا ايا فعلا سوغل ولا لين وحلقاته سنه كان انك ان شاء الله اوكي سنه كان مركو دمادو حربا كليته ان ان ارديده اي هرمود ان نكون دونان ادو الى ادم و ايو هوغان دو انو انا ان سن دون واي ارديده وحان اسو ساره واخ واي واخ تعب لغريب دد ايا او فعلا ارديده ابال اي لين وان تفي عن وارديده جسار لين وارديده جعل مركو واخ تعب حتى قلنا واخ واي بري ان وحان اوغاد ان ولالهود سو ساره ايغان ان كنا سن دون okay discipline ardayda akhlaaqiyad oo waxa uu muhiimsan suuq markuu degdeg inaadan yani dadday horta mid aan sheego ina lacag loo iska rasu waxa ka sharaf badan ina lacag ku harto taa horta meel ku qorto ee waxa kale uu muhiimsan waxa ardayda inaad ogtahay ee discipline kaaga absima iman karto haddii akhlaaq aan leedahay wallahi absima iman karto fear ma iman hope ma imana okay greed ma imana emotion dan ma imana hadii discipline aan leeyahay waxa kulli maxaa loo yaqaanaa emotions ayalla okay okay fear ayaa fear of something fear of missing out fear of losing fear way badan okay maxaa kala soo haray cabsida marka hoob rajada inaad iska diisan horta 100% inaad rajaysina badan inta suuqan oo probability marka taa in win or loss uu iman karo mar adeems ka hadaa saa aaminta la caadi waa dil lose laakiin adoo adaa
فوكس يا هذا لوز جريسيت يو نو وات انه بيرنن على يا اخي هذا عم هو اونيسا وحناقسا قبل ابو محمد بن واي محسن ويل وعنيسا اوكي ويتش از وانا خطر حقيقه ما في ما في اتس نوت جود جايز اوكي جريد ايا صهر جريد هو ان حدود الدافت دون النمو من درا على ما تسوق لو تارجت كاسوق ما تقدر تقطع ان تسوق مرلوات كلاود جايز انت عارف من اي شيء ديسبلين از فيري امبورتنت ادي مر اد كقبطه تارجت كاسوق كبح عليه يو هانترات هيد وات هانت جريس وحكو هو في لا وات هانت جريس كبح اوكي ذاتس هو نمبر 1 جايز and waxa kala soo haro grid marka la iimaado waxa soo har wax waay emotion key kulli hoob grid fear laba u kala baxaa fear of losing inaad baqdo in fursad ku dhaafto yaani fear of missing out inaad ka baqdo in fursad ku dhaafto suuqna marka wadaayay wada fursad lacagta furto fursad bakelis laakin adiga wax iska dhaadhis in fursad oo ku degdegaysa degdeg ayaa jira okay guys boredom ayaa jira oo badana inaan akhlaaqda inaan hagaagsan ahayn caajis inaan suuq la soo gudbado adoo dhahay suuq la imaado you know waayo anay marka xalay saxana waxa ku soo toosay shanta arunimaana qabtikoodo suuqay tahayliyo maskaxdeeda way ku saxday waxa ay qabso ma noo ku saxdaa waxa ku soo toosay waa aqaana subax buu qorta okay guys and podo madad suuq aragta suuq ka bax tarbi malee suuq was kaga bixisa explain ka wuxu waxaan wax lagu caajismaa waa in aragtida galeerka oo kale ina leeda you have to be sharp focused in at time fursadaha asa u tahleel si indhaha banaanka galka ka soo saarayeen aadan il bricks aadan hatta il bricks nin oldo ay ka soo u daranta scalp 1 minute ba check green side bixi ba daqiiqada isu bedelaa marka it's very dangerous after in at waxyaabahaas la janqaataan okay marka waxa loo baahan inaad fahantaan loo baahan okay guys waxyaabaha kala soo aro wax waa marka laga yimaado ha inta sidoo qof iska saxay cabsima imaanish cabsidana waxa sababay waa inaad ogtahay taqaan aniga cabsida wax sababay aan soo gaad macalinkina maadaama wax waa you taking too much risk aniga waxaan dhahaa riskiga la qaadanaya xad sujud laba rakacood baad tukasho inay kugu soo dhacdo ilaahay igu aadi and laba rakacood sujuud ayaan ku tukanayaa guys back to mosque ayaa loo yaqaan alaabaas inaad masaajid ku laabato yani waa isma khayaani kartid arday tusaale ku siinaya akoonka waxa kugu jira $100 ganacsada waxa $100 akoonka ku jira kor haday kugu dhisto in aad gridka gridka yani damac inuu ku galo oo kale inaad boqolkiiba riski kareyso oo faa'iido raadiso $80 hal mar haddii ay kugu soo dhacdo marka niyadaada waxa jira wax loo yaqaan ina toq wax loo yaqaan ka hadal ka buuxis ardayda manaan 10 in ku soo siin doona ayaa jirta thoughtka iyo emotionku waa kala laba thoughtka waa malada adiga aad wax malaynayso kula noqonayso walaa taa sayl amisa tahay oo kale ma hudid mana aha laakiin adiga umuud waxba ka dhex buuxaya xeebaha hadda buuxa waxa uu in akhlaaqiyadka aad hagaajiso marka niyadaa ku soo dhacdo boqolkiiba fight flight waxa la ayaa gelisa fight flight waxa la dagaal degdeg inaad gasho arday fight flight waay mahar dagaalka muxuu dagaal ma waxa ilaahay kugu abuuray waxa ka horto basically ardaydi and absida wa naturally ilaahay nuu abuuray wa khatar baa kugu soo socda iska ilaali inaad rose mis rose waa mahadid inuu emotion kaaga iyo dareemahaaga ku dhacaan feeling kaaga oo kaco maxaa lagu dareesinayaa guryaha wa khatar baa kugu soo foodla waa lacagtan sadaad goorma ka sii daraysa waxa ka sii daraysa markii indhaha uu qabtaan lacagtii waa lacagta halkeeda geliya taale lacagta halkeeda gelinayna ardayda lacagtayna halkan aan gelinayna aday halkan lacagta soo halkan lama geliyo $100 halkan ma tiri $100 halkan ma tiri wax qaraaca waa gacmaha xubnaha xubnaha kamida wax arkayna waa indhahaaga oo indii markay arkaan boqolka xili xoola akaysid meesha lagii ah baa miir dabool inta halka maxaa dhacay
fight flight dagaal ayaa imaanaya. Dagaalka muxuu ku imaanaya? Wuxuu ardayda qaaliga ahaayo wuxuu ku imaanaya inaad khatar gashay. Khatar baa lagu sheegay, waxaa lagu sheegayaa in koontadaada aad faaruqinaysid, waayo lacag baa meesha. This real money, it's not demo. Demodan maaha hadda, waa real money baa meesha. Wuxuu leeyahay ah dagaal. Marka maxaa imaanaya ardaydeedii sawaxan ka dhan ah dareemahaaga, sida garaaca wadnaha u saa'ida, sida didid, sida indhaha oo taagma, sida neeftuu, waxyaabaha kulbaa imaanaya. Mar hadday waxyaabaha imaadaan waxawaay kala gudoon ayaa dhacay, waa fudugudoomisa gebigaaga, waxaad qabanaysa ma awood. Marka adoo dhahayo neeftuura ayaa waxaa dhacaya ardaydeedii inaad qiimihiiba adoo ka hubsan aad halkaas dhac iskaga sii socdo dhoodina abroodo back to mosque waxaan u bixin ardadeena ee aad iyo aad ugu qasaara ilaahay ku aadi alla ma gala ilaahu halmar igu aadi ilaahu ku priyaya ilaahay haday markan ii qaadato dadub kuma noqonaya ilaahay laba raacadood baan ku tukanaya ilaahay inaad dhahdo waajib kugu noqonaysa ardadeedii ardayan arkaa inaad dorad iisoo diray waxay ahayd arday team oo wada tirgareynayo lacagihi hal mar wada gelinaya risk management isticmaalka waxay dhahayeen heese ayay isku madadaalinayaan akhir yarkii hadduu akhlaaqda ku socdo akhir waa khamaariyahan bu isbedelaya akhir marka lagu qabto yarkii wuxuu itusay arrin layaab leh diis baa ku socday ani xaqiiqda markaa tirgareyna ardayda waa in la wadaagaya I don't feel no emotion sababta waxwaaye waxaan isticmaalayaa waa risk management ayaan isticmaalayaa akhlaaqiyaad ayaan suuqa ku wadaa maaha dhoohana mihi suuqa iska gala maihi waxaan sameynaa aanan garanay marka akhlaaqdeeda ayaan isticmaalaa marka waxyaabaha inaan iska ilaalino dagaalkaas inaan kacno laab kacno inaan xanaaqno inuu qalbigu boodboodo inaan naxno inaan griifno inaan dididno waxyaabaha kulli waxa sababa in khasaarahaaga aad dib ugu laabato goormaa emotionka dareema goormaa emotionkan dhan dareema waa inaad ogtahay boredomka ma markaa xanuunsan hadda marka xanuunsanta suuqa soo geli qaraha gridka ma markaa isla kala baxo oo winan rashiyooda u bata de markaa targetkaaga qabad ka bax hoobka rajada horta waa mamnuuc iska daaya ardayda xarajeynina waxba de waxa loo yaqaanaa floating profit ayaa loo yaqaanaa floating profit waxwaaye hadda aniga tusaale hadda qiimahan hadday waan taxliilina waxa u taxliilina waxay tahay hadday tusaale qiimaha waxaan u taxliilinay hadda inuu seel aadayo uu jabsanayo inkastoo dhaqdhaqaaq suuqu uu weli yaryaado percentageka dadku laakiin waan taxliilinay inuu qiimaha marki risk interpoint ayaan soo qaadana waxaan u taxliilinay inuu halkan aaday marka miyaan isisiin karaa maya weli waa floating profit weli akoonkii kuma soo dhicin okay marka waa inaan niyeysan karo halkan dhalo igu filan oo isaameeyo inuu iga tuuri karo qiimaha suuqa marka waa inaan niyeysan in qiimahan aan dhaho is wanbadiyi alhamdulillah maaha you know this is not discipline guys wax kasta way dhici karaan adoo saxan oo taxliiliya adee khamaar maan isticmaalin anugu waa idan la taxliiliya waxaan idhaha qiimahan sel ayuu aaday anugu risk interpoint halkaaga qaatay okay waanu ogaa ilaa halkan qiimuhu socona I know it guys okay cilmi baa ii sheegaya alxamdulillah marka laakiin maxaan isticmaalaa waxay tahay waxaan isticmaalayaa risk management aanu isticmaalaya lacagteeda koontadeeda maantay lacag badan ayu jirto $100 waxbay lama adee xataa aan iskule guys by the way you have to lose what you can avoid waan idin sheegaa marar badan you have to lose what you can avoid waxaad luus garaynaysaa waxaad awoodo okay you have to lose what you can avoid okay marka okay you have to lose what you can avoid waxa awoodo waa inaad luus garayn karto aniga akoontay maxay igu jiro $50 soma maanta waa inaan luus garan karo yumian deadligaaga max drawdownka waa inuu noqdo maadaama kontan igu jirto $13 waa inuu yahay akhlaaqdu waxay tahay in target aad leedahay targetka markaad leedahay sore ardayda kuwo talaal albaabkii usoo qaada marka lahda marka you have to lose what you can avoid waa inaan leedahay daily max drawdown marka spanish waa inuu leeyahay qorshe ah maanta maxaan khasaarayaa akoonka qasab waxa idin sheegaya kuma jiro nidaamka kuma jiro in akoonka la faarujiyo mar walba no kuma jiro shuruudaha waa khalad
أكونك إن مركزتها أدقته ما ما حسوا إنك كوان تودا سدح بير الشمبر تدود بير ساس ما سمعنا نقول لك يا الله يا إن شنجر ليش جرب أدقته أكونك وأنا سبدل شا سبدل أنا لما سبدل نروح عليه ما كنت أمك إن بلان برشك وقيح حياة ما أنت دام لو أني أكونك كنت بقول ترى سدح تمن لص يبي مواكب حياة وأي واحد مسوق وأي محاسب طوى بحس حواي سدح تمن لص بعد بقى وش قصي وانا حواسوب ما تقول حما وكوف شلنتي مرك وين نسينا ادكش بري وين لعقت بالبالسيت بري باي كبدن كوسو نقول كرتا ان شاء الله اسوق كم معايا مرك وين لعقت انت كلو كو هرتا ان صوت في دور صوت ني دور دور كو هر وين في بالس وين انا خمار اديكو كغل غلنا سدخ دي الومسي ارغوس سوقي اوكي اوكي هلكان مرك دب ايماني سا مرك هلكان وحنا نوجو حتى ريفينج ارغوس and the part of revenge trading I have like and it's very very common in Arthia Argosu or Laka or the Tona Gamakan, the Baba Arthur, we have a school and a Maka Kay, I think a Max Winkago and a Kaylo. At least me a Ramat of Anakapto. The Baton Tor, you mean for that to be what the Dana of Kayat had a Maka. Makaruntua at the Huntani Wimala. My Shamark and Hubukala, I don't wish me a simple or a Hilka. What that can adi waxba ka amin gelin habaar umayda habaara haaka akhri dadka adi waxba ka amin gelin adeero adeer dadka waxba ka amin gelin anagu runtu ku sheegaa tartiibta ay akhlaaqda akoonka mu ku tirsanaysa mise dadba wax ka galeen war aniga dad islama barbardhiga hadaa dad islama barbardhiga aniga I don't care kulliga ay allaha waa khasaarisa runta ku sheegay adeer dadkan dib badan gadaashooda adi nin cusub aad tahay dadkan lacag ay u baahnaayeen bay suuqa ku gureen maanta waa baashaalay alxamdulillaah u siyaad marka adiga sidoo kale waa noqon doonta qof khibrad leh khibrada horta as as khibrada inta as as it takes not waqti yar bay qaadanaysaa khibrada as as akhlaaq samee trade kan kursan ku qaad samee wad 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 boom wuxuu kala ka cisa baash adduuba adaarta maalgelin qabo lacag waa weyn adaarta inaad trade kursan trade garee adoo akhlaaq laad hagaajiye waxa waxa ilaahay anuu istaag baranaya ayaan rabaa inaan qorto اما صعدك انا صعد تاس معقول ما مركل وين استاق برط كنت بصعدك برط صعد كل كبرتن اوردك برط وسداس مرحله ستيج كاس وايس تريدنج انا اوكي مركب ان 10 كان عادي اني انفعد ان شاء الله اردي وان جعلهي وخي عنان اردي اما قف اني قستني قعفيه وحواي حقيقي اني سيمبل وحن جعل الصومالي ولا ان بتلو باسبكتيف اني وحي وي ما انسان حقيقه خياليستو وين مي تغيو تلابسدي ما اني فانو وحتر ايان ان كوسو كرديارتي وانا وانا وحارب ان ان سي سميتان وي وون ديستريت كلسونا ايان كوور وري marka ولي waxa sameeyay wax loo yaqaan evolving la jaanqaad suuqa inaan sameeyno anoo og suuqan habka anoo la jaanqaad ardaydu waa bar la jaanqaad ayaa jir suuq lagu talagalay markasta suuq qiimuhu is always the progress uu sameeyaa qiimuhu oo sameeyaa ata risk intriga wa soo qaad sabab ayaan u soo galay ardaydeen way ogyihiin sababta halka ay halka sabab ah ee sabab uu marxalad uu ku wada jiro marka it's all takes akhlaaq iyo qaadta samirkeeda ay leedahay marka guys khair badan ay rajaynaya marka waxa la rabaa risk management inaad isticmaasho hadii risk management aad isticmaasho emotion ma ku imaanaa believe me trust me guys boqol doolar kontada aad ku jirto $100 aad trade gareynaysid ma baqaysid laakiin ka waran dagaashan markay gelinaysid milkaaga waa daboolma milkaaga duu daboolmana maskaxdi fikiraysay aqliga lahayd oo maanta dhan xiliyiisa suuq ku sheegsin kan range ku jiro correction ku jiro ku sheegsay kan inuu impulse yahay qiimaha fiican yahay ku sheegsay in halka range ku jiro halka suuq dhaqaaq leeyahay halka ku sheegsay inuu range ku jiro range halka dhaqaaq leeyahay halka range ku sheegsay maskaxdaas waa la mir daboolaya maxaa iimaaneysa maskax gabaxsan oo khamariyana iimaaneysa oo meel kasta hal mar bay gacanta qabanaysaa oo iska gelinaysaa qiimihi adoo kuubsan ba qiimihi gelinaysaa anoo dhinaca dhisa ilo ugu aad iyo waa la imaanaysa marka waa in iska ilaalin waan maasantiin dhammaantiin waa in jeclahay happy trading stay safe guys inta qurba ay joogtana allaha mataqaana ka badbaadiyo xanuunkan corona ee aadki aadka noo soo food saaray dalkeenna aad buu soo wajahay inta soomaaliya joogtana allaha mataqaana inta qabto soomaaliya allaha caafiyo intii كل بعثة سنة دلالك أقرباء إذن الله متقنا حفظه دلالك إن الله متقنا كحفظه حنوكا إذن كان الله قلوبتها يفر السوقنا يفر بذن كين خمار إياد ويزبتان
بدن كينو حوائس التان سوق انو ربي هاي بدن كينو حوائس التان سوق انو لغاش قسن كرين واقونتي سلغي هير قاري تكرين ان شاء الله اولاني انا يا كهير قارني انا اردي دي برني ان شاء الله نو امالا وان برنا ان شاء الله بغوفو ان اخلاقيات كين راعية وانا ما سنتين ان شاء الله والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته وينو يمكر ان شاء الله channel kina wa channel kina hala share garay walaalaha loo share garay hala subscribe garay ma sha Allah laba kun oo muslim ma idin ka filayna way soo dhawayshin Allah ida sharfo inta channel ka ku xiran oo sharfan dhamaantii noo islaamu salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh khair Allah si dhamaantii